magaalada Laascaanood waxaa maanta soo gaaray ciidamada kamida ciidamada xirada difaaca gobolka Cayn ee Buhoole oo noqonaya gurmadkii lixaad ee si gaar ah uga baxa xirada ciidamada difaaca Buhoole ciidankan oo ku qalabaysna taangiyada dagaalka madaafiic hubka noocyadiisa kala duwan ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay gobolka soo iyo qaar kamida deegaanada hoos yimaada waxaana ay kamid noqonayaan ciidamada halganka kula jira maamulka SNM ee ku soo duulay gobolka soo iyagoo sheegay inay fiya maalba u huri doonaan difaaca gobolka sool tan iyo inta laga saarayo ciidamada maamulka SNM ciidamadan oo si iskooda isu soo abaabulay ayaa waxaa gacan ka geystay inay soo gaaraan gobolka sool garaal Cabdullaahi Axmed Sulub oo kamid ah ismada dhaqanka gobolka Cayn waxaana ciidanka maanta ku biiray furimaha dagaalka soo dhaweeyay qaar kamida saraakiisha ciidamada gobolka sool hoggaanka SSC Bashiir Haaji Cali iyo masuuliyiin maanta halkan gobolka sool waxaan ku soo dhaweeyna ciidanka qalab sida gobolka Cayn waa saraakiishii ciidanka iyo dabaabadkii dhamaantood waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad ku soo dhawaada gobolkiini waxaan leenahay reer Buhoole walaal waa joogin horena waa joogin haddana waa yimaadeen gacmo furan baan ku soo dhaweeyna ilaahay waxaan ka rajaynayna insha Allah wax yar baan u haray waayo wasi weey maanta waa fiqti u dambeysay waxaan ilaahay ka rajaynayaa in guushaas ilaahay idinku simay inaad ka faa'iideysataan ubadana uga faa'iideysaan gacmo furan mar labaad iyo saddex ku soo dhawaada aad baan ku mahadnaqayaa saraakiibadkeenii ciidanka Cayn inuu maanta na soo gaaray ay hoggaaminayeen dhammaan saraakiisha ciidamada oo hareeraha 10 waxaan u maleynayaa fariintani ku filan intaasi ugu filan Muuse Biixi waxa weeye fariintii ugu dambeysay aanu dirinay waxaanu leenahay war caruurta soo qalday ee godadka ku jira kala bax waad aragtaa maanta wax noo maqan ma jiraan waxaanu ku leenahay qaado talada oo ka bax meesha hadii kale xog baan kaaga saaray sidoo kale waxaa halkaasii ka hadlay masuuliyiin ka tirsan saraakiisha gobolka Cayn marxiin magacaygu waxa weeye Yasiin Bashiir Jaamac Baydan waxaan ahay saraakiisha ka tirsan gobolka Cayn ee ciidankan hoggaaminaysay waxaan u soconaa difaaca gobolka Sool in badan baad afkeeda kala deysan weeyday ciidan xagga kale anagu waxaan u soconaa halgan waan u soconaa hadalka oo halka ka furayna ma jiro waxaan aad ugu mahadcelinayaa ubadda soo dhaweysay anagu waxaan ku soconaa waa loog yahay wabilaahi soo waxaan u mahadcelinayaa ilaahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin nagu soo sameeyay maanta anagu nabad qabnayna halkan imaano oo aan jeero horo timid deegaankan hoggaaminayaan bulshada SSC iyo Qaatumo iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay oo hiil walaal ka mid tahay hiil walaal waa marka waxa weeyaan arintaas way idinka mahadcelinayna soo dhaweynta waxaan ku soo koobayaa annaga waxaan wadnaa intan kaliya maaha waa nalaga dambeeyaa waxaanay haysan baa naga dambeeya insha Allah waana keeni doonaa ka dambana way isugu dambeynana aad iyo aad dhinaca kale garaad Cabdullaahi Axmed Sulub ayaa mahadcelin iyo dardaaran u diray ciidamadii maanta soo gaaray gobolka Sool isagoo sheegay in ciidamada gobolka Cayn ay horena u joogeen haddana ay yimaadeen kuwa kalena ay soo socdaan halgankuna uu halkiisa ka sii socon doono bismillaahir rahmaan rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahad leh maanta waxaa soo gaaray magaalada Laascaanood ciidankii ka soo kicitay magaalada Buhoole ee gobolka Cayn ciidankan oo ah ciidamada difaaci doona gobolka Sool ku biir doona kuwii hore u joogay ka dagaalamaya muddada dheer ee 6 bilood ah ciidamadan markii ugu horeysay waxaan rabnay inaan u mahadcelino kuwii hore u joogay iyo kuwa cusub ee hadda yimid waxaan u mahadcelinayaa ciidamada kuwii waxaan Ilaahay uga baryaa kuwii dhintay ee dagaaladii ku dhintay Ilaahay dambigooda dhaafo kuwii ku dhaawacan Ilaahay u booga dhamo waan Ilaahay uga baryaynaa ciidamada yimi waa ciidamo tababaran in badan soo diyaar garoobayay caawin doona ciidamadii hore u joogay ee difaacayay una dagaalamayay xornimada Qaatumo iyo dhulkan SSC ciidamadani waxa weeye kuwani waa ma aha kuwii ugu dambeeyey kuwa kale wixii kale loo baahdana way imaanayaan oo ka imanayaan gobolka Cayn waxaan rabnaa inaan u mahadcelino wixii Alla wixii ka qayb qaatay halgankan ay ka mid yihiin guddida 33-ka ay ka mid yihiin waxa Alla wixii ku yimid heel walaal waxaan si gaar ah iyagana ugu mahadcelinayaa dowladda Puntland
madaxweynaheeda ku xigeenkiisa iyo maamulka oo dhanba oo si lixaad leh uga qayb qaatay halgankan. Cabdicasiis Aadan Jaamac, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.